waxa uu qorsheeyay in gabadha uu jecel yahay uu dhigo aroosou ku tilmaamay mid iyada ay ku faraxdo waxaa ka dhexeeya labadooda xiriir jaceel oo qoto dheer waxaa la gaaray waqtigai guurkooda ay ku ballameen balse ninka ayaa waqti ku baxshay sida gabadha ugu dhigi lahaa xaflad aroos oo ay ka soo qaybgelayaan fanaaniin isla markaana muusig laga tumayo balse wax uu qabanqaabada arooska iyo sidau u dhacayo wax uu la wadaaga xaaladaasi gabadha xiriirka jaceelkauu kala dhexeeyey laakiin waxay diideen arooskeeda sida isaga uu rabo loo dhigo waxaanaay qaadato go-aan cajiib ku noqday wiilka gabadha ayaa tiri maadaama qarash badan oo xagga arooska inoogu bixi lahaa muusigna la tumi lahaa waxa aniga jeclahay inaada joojiso muusiga iyo sidoo kale isku imaatanka dadka faraha badan sanadkan dadka aroosada ka qaybgala ma qiimeeyaan farxadda lamaanaha markasi xafladeenna aysan inoogu halaabin waxaan jeclaha ja oo keliya meher inaad noo dhigto oo culumay sidoo kale dad akhiyaarah loo sameeyo quraac kooban ninkii ayaa talada ku raacay gabadhii uu jeclaa ja waxaana uu yiri xafladda habeenkii dhici lehayd waxaan ugu talogalay lacag gaaraysa siddeed kun oo doolar maadaama lacagtaas ay noo baaqatay adiga ayaan ku siiyey waxaana jeclahay waxaad doontay inaad ku sameysato lacagtaasi ee iga guddoon gabadhii ayaa aada u faraxday waxaana dhacay maalmo kadib mehirkooda halkii ayaa loogu duceeyey labadooda waxaana ay noqdeen lamaano qurux badan guri farxadeedna uu u dhisan yahay ن mar wliba شharmaarka mيdiا